aan ku bilaabay 1-3 bishan kooxda shabaab waxa ay weerar ku qaaday hotel afriik oo ku yaalla agagaarka kilomitir 4 ee magaalada muqdisho. xilligaasi hoteelka waxaa ka jiray kulamo, waxaa kaloo ku sugnaa dadweyne aad u fara badan oo halkaasi u tegay howlahooda kale. dadkii ku geeriyooday allah u naxariistay waxaa ka mid ahaa jenaraal maxamed nuur galaal oo ka mid a saraakiisha khabiirka ah ee waddanka u haray. hayeeshee waxa uu ku geeriyooday isla hoteelka afriik, waxaana halkaasi oo kale uu ku geeriyooday dad kale oo fara badan oo goobtaasi ku sugnaa. haddaba allaha u naxariistay jenaraal maxamed nuur galaal geeridiisa iyo qaabka markaasi ay wax u dhaceen, waxaan qadka teleefoonka aan kula xiriiray jenaraal sheekh yuusuf maxamed si aad indhacadde oo aan bal wax ka weydiiyey inta laga ogyahay jenaraal galaal waxa gaaray. jalanka horta ilaahay ha u naxariisto. annaga anugu ma joogin hoteelka, gurmad aan ku imid xuseen iyana annaga bixinay jalanku. marka waxaa nooga sheegay in la bixiyey laakiin lama bixin. laakiin waxaan tegay jalanka meeshii uu ku xigtay. waa gartay jalanku meesha xabad uga tirina dee waan bala socda. arrintaas marka anuu tuun badan baan ka qabaa inuu jalanku gacanta shabaabka ku baxay. markaan anuu aqoontayda kaashaday iyo sida wax ku dhaceen, waxaan tuun badan ka qabaa in uusan shabaabka gacantooda ku darin jananku. sidaa awgeed waxaan usoo jeedinayaa dowladda Soomaaliya in arrintaas la baaro oo dar lagu kalsoon yahay oo ehelkiisii iyo dad waxyaqaana iyo dad dowladda ka socda isugu jira inay arrintaas baaraan aan soo jeedinaanu. waa gartay. marka sababta shakigan ku gelisay ee aad arrintaas aad dowladda uga codsanaysid oo aad shabaab uga beri yeelaysid maxaa ka xusi kartaa? waxaan ka xusaya horta jananka xabadta khadaadkii uga hal xabaa ku qaaday halka xabada khadaadkii uga qaaday. waa gartay. janankuna wuxuu joogay barandada qolkiisa barandada qolkiisa waxaa la yeelay nin bamba efona gacanta ku haysta. waa gartay. ninkaana wuxuu yeelay meel u jirta hal mitir. waa gartay. ninkaa meesha halka mitir u jirta yaalay, meesha uu yaalay kuma uusan dhiman. haye waa la soo dhigay. laba sababood buu cadeynaysa inuu dhimana la soo dhigay. horta kuma dhiigbixin, wax dhiiga ma yaalin meesha. oo qalabka labaad, sariirta agteeda la soo dhigay shan farood oo dhiig laha ku yaala oo cuskaday oo joodaga cuskaday. qalabka saddexaad, jananka iyo nin efon haysta waa isko saaraaye. waxay ku wada dhinteen hal mitir. saddex qof oo hubaysan oo dagaalade oo nin walba qora haysto ma kuma wada dhiman karaan laba mitir? ma ku wada dhiman karaan? qalabka labaad, jananka halka xabad maxaa khalaaska uga dhuftay ninka babaasta maxaa kor saaray? waxaa hal mar inay iskor saaran yihiin keenay. an waxaan aaminsana labada nin bay meesha lasoo dhigay oo lasoo qaaday. labada nin majaanka dilay banaankiisu ku dilay aniga saa aaminsanaaikaro oo dhamays aan ku baaqaa inuu malihii dowladdaa u dirtay
laakiin waxaan aaminsanahay shabaabka labada nin jananka way u socdeen, waa sax. Jananku bambooyin badan uu riday, nimanka banaanka uu ku dilay, lama soo geeyay barandaduu joogay, barandada jananka lagu dilay, labada ninna meesha badan. Saasaan anigu aaminsanahay aqoontayda ciidan, aqoontayda baaritaan aragtidayda anigu saasaan aaminsanahay. Waa gartay marka labadan Allah u naxariistay jeneraal Galaan, labada ruux la geeriyootay oo meydkooda meesha yaallay, ma shabaab bay ahaayeen mase ilaalo kale oo jananka uu watay mase hoteelka? Ma shabaab ay ahaayeen labadii nin, sida labada nin toos markay soo galeen hoteelka irta qolka jananka u aaday. Janankuna nin diyaarsan u ahaa, qolay akeeya qismeeba weystay, bambooyina weystay, bastoolada weystay, nimanka asagaa dilay uu dagaalo. Anu saan aaminsanaw labada nin asagaa dilay, waxaa kala saarna afar saac ayado waxbaba ka dhacay arag hoteelka oo jananku qabadqan ugu tuugna ah inta xabada dhaqaan hoteelka dhexdiisa ay iska fidaan ninkii la raadayo waa la helay la keena asaga u martalay. Waa gartay waxyaabahaas oo dhan markaan isu keeno anugu waxaan arkayaa jaranka inuu sukan shaaku marka muddo intee la eg buu deganaa ee jeneraal Galaal Hotel Afrik ama Muqdisho? Waxa kale jeneraal Sheekh Yuusuf Maxamed Tiyaad indhacaade arintaasi shakiga aad gelisay intii ama xubnihii kale cid aad la wadaagtay ma jirtaa oo marka loo fiiriyo ama saraakiil ama cid kale oo aad arintaasi la wadaagtay? Maanu ina lagu wadaagin yani dadka ehelka marka waa isu sheegna arintaas, halkan waa wada arayn dad badan oo kamid a arintaasna saasan ku wada qanacsanba tafikeeshin fiixanay u baahan tahay, baaritaan fiixanay u baahan tahay in dowladdu iyo dadka ehelka iyo cid kale oo lagu kalsoon yahay meeshaas in la baaro iyo ka dhaxlosanaado. Marka yaad ku tuhmaysaan oo maadaama shabaab aanu dilin macanta waxaan ku tuhmaa ciidankii dowladda, aan ku tuhmaa waa gartay. Marka ciidanka dowladda xilliga ay meesha galayeen waa mar dagaal uu socday ama iska hor imaadka uu jiray, marka miyaanay ka hor wax dhici karin? Jananku waa isdifaacaan ku wari labada nin asaga aadeen, labada nin uu dilo way dhinteen, asaga gacanta isku dilin. Anugu saan aaminsanahay ama meesha ka muuqata sideedaba hal xabbaa jananka khadaadka waa utafiy, hal xabba u dhinta jananka baa wax kala male, wax kala male. Jananku ma magaalgaal u tiriraayo, magaalgaal ma u tiriraayo ninka aqoonta sita oo dilay maasoo si jaroo dilay, maasoo si jaroo ma dilay galaal maxamedo aan jaranka maya ugama dhacan. Ninka waa lasoo kordhigay jarankana yani qadaadka xabada uga taawa xabad lagu dhigtay niman tirira oo hubaysan oo horiyo sita miya hal mitir laba mitir isugu yimaada ma isu imaan karaan, kala isu imaan karaan ma jirto. Cid kasta iyadana oo caawa imagaleen waxaad ilfi kartaa jaranka iyo ninka nin waa iska saaray, ninna wuxuu jiray hal mitir waa dhulka la wada yaalla, hadii uu bas hal mitir lebar ugu jira ama hal mitir ninkaas iiga ka yimi dhiig doora ma kuma ninkaas oo halka mitru jiri oo qolka dhexyaa labada barandada soo egta dhiigga ka yimi ma dhiig dooro meeshu ku yaala. Marka way iska cadahay in labankaa meesha la socda, waa iska cadahay
aniga aqoonteeda marka dowladdu waa inay waxanka codsana inay baaritaan ka samayda waa gartay jeneraal in dhacad marka aad hadalka sidaad aad u dhigaysid waxa shakigan ku geliyey ciidamada dowladda ah markii horeba ma aanay joogin waxa ay ku yimaadeen dhacdada awgeed marka maxaad isleedahay waa lagu beegsan karaa jeneraalka oo dowladdu waa ay u aadaysaa maxaa tuun ah oo aad qabtaa waa tuun ah waxa jeneraal ku dhowr jeer horta dowladda arrimaha ka hadlay oo si fiican uga hadlay oo maaragtay jirar badan oo dowladda wartooda ka qayb galay anuu marka ma qabo in dowladdu ama hay'adaha rasmiga ah inuu yiri jeneraal galaa hal la dilo ma qabo aniga rayigaas ma qabo ma qabo ma qabo ma qabo laakiin si kastaba ha u timaado jananku waan aaminsanahay inuu gacanta ciidamada ku hayo waa gartay marka ciidamadaasi goobta galay ma la yaqaanaa oo dowladda ah ma dowladda ma magacyeynayno hebel ma dhahayno laakiin ma dowladda gala meesha waa dowladda marka waxa kale oo aan ku weydiiyey dhacdadii waa ay dhacday shakigaasna waa uu jiraa ma laga yaabaa cid kale oo aad isleedahay ciidamadu waxyeelay u geysteen oo marka jananka laga reebay in ay jirto marki laga reebo hanti markii laga reebo anugu ma ogi mana qaarin laakiin hoteelka waxba loogama tegin waa looga tega oo yaraatay waa gartay maxaa laga qaatay qalabkii uu lahaa ama wixii baa laga qaatay waxaana wixii qaadmi karo dhana lahayd oo jeneraal galaal marxuumka alaabihiis maya hoteelka oo dhan hoteelka oo dhan waxaa wixii baa la qaatay waxaan ka hadlaynaa jeneraal galaal qolkiisii ama jeneraal galaal qolkiisa waxaa laga qaatay intaan hubo qolay uu haystay qosoladii waxa kale oo dokumenti ah dokumenti kale waa yaalay laakiin hoteelkaba wax looga ratig oo dhaba kale shakiga wey waxa geliyey kaamiradii iyo kulli waa la jijibay oo hoteelka uu lahaa kamerada ma inta aan qaraxu dhicin ka hor baa la qaribay mise kadib maya lama qaraxa wakaamera hoteelka uu shaqaynayay kamerada waa shaqaynaysay ilaa kasta ha dhaco dagaal kasta ha dhaco kamerada meel wax laga baaray leen okay kaasi waxa uu ahaa jeneraal sheekh yuusuf maxamed siyaad in dhacda oo qadka taleefanka igu warramayay isagoo ku sugan muqdisho